السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مثلاً والله إحنا قالك أهمل وبدونك جوتين هل كأنا قد داون يسين ويوتيوب قناة كنا سرمان ميديا هدي أي تمر بوهر يس داون يسيد عن كعطنا هنا سبسكرايب نو سرتيد هدا هرنا اللي جوتنا أدي هذا ما حسنت هاي أي ما يعيب وافرتوس سوناك واسد وعفته هذي شيء هدا هرنا اللي جوتنا وبصروا بين إن هدي عطنا هدا نو عصبتنا سبسكرايب نو صار معك ولا كومنتي جاي وانو اللي جبلين ما شاء الله ولا لهنا قارق أحد إن شرف فرق إنها طوى إن جعلنا هاي ميل بوجودين قلبي يعني كل الجبنة ما فهمتين إن هل كانوا حمصوف في السنة معنتا إن توجد نوت الوايد مغنى إن براند مسمينه إنه إن تجوني عن معنتا من تخانة كو محلي جري أبارة إنه عن كدل من إنه مجرته إن هل كانوا حرمنا إن أنا وحس وش من الكلية إن وحارق وجواب سما جواب كوس عطاء إن حرت أذينك سوول بقى تهيدت ك نقدر داود يوتيوب ك سفي على النورس عطان إن سير متقانة حشبة وراء من كده هتعمل من يوم قبل تاعين دين إن وان دير جلسان ماشي حد تاعنا هنا يدك عن سوق جالس إن تنكلا وحرنا إن كهذا ما أيضا منع بين لكن حنجعل هاي إن آم وشاقنا حرم ماشي تعلو ها أصحاب تاعنا قالي جاه وانجعلنا هاي ونوحنا حق تيك توك oo mataqana nin walba Soomaali hadda inta badan dadka TikTok ay leeyihiin in inta TikTok naga la socoto dad waxa jira nagu wareersan dad waxa jira mataqana isla dadka muhiimihiin dadka xaqiiqii imaadeen dadkan si wax u yihiin in anagoo ku sii dheeraanin maanta waxaan rabnaa in aan TikTok tagno in commentiyada TikTok aan soo qaadano oo dadkii commentiyadooda akhrino fiidiyoyaasha iyo TikTok bal horta xaggaas iyo TikTok ay ka shiranta maanta fiidiyooyinka in wax gooni ah ugu hadlayno ma jirto waxaanna inaan jawaab ka bixino inaan hal ila wax ka dhahno xagga TikTok kan fuduusa horga ma sama boss commit comment uu hore ha waxaan video gaana u jeedin wa aniga u fuduusa sir u jeedin ka soo suu egihay bismillaahir rahmaanir rahiim comment uu hore wa ka wuxuu leeyahay ilmo adeer yar oo aan idin ku wareere ma isla dhalateen horta فردوسي واصل قال كم انت وجدتنا مريا صحابتنا قالي اه ان واصل دلاني وحنا حدد ولاله اه ما شاء الله ان متخانا واكا كاس ماشي سو سي دمان ان فهمت كان كله ربلاي من جلين كاس اه جعيل كينا وقرش ميرن بركه اسكو اك باشا نيكا أفسوماني حاول سبع ممكن يعني. تعلكين وقرش مير إنه دارك إسقاط باشا يعني كفتن باشا يعني كفتن. إن هرتوا. جعلكين وقرش مير بين تعمهم إن قفل ببلي أدنى حقد إن ولا يعني إن قرش وقرا وقصب وأنا قصب من بقطة إن ولا شيء ولا لك هذا إسقاط رأي كيستينه وحاول معنا مسمينا يسق إن مركب متخانة عاد ومتكر الله فرح له هذا وقت لقى هذا ولا شيء. إن عاد متخانة مر والبدير يجلسوا قرب كيدا أحطوا إن فرحت سيسي أو أحمد متخانة عايز نقول بس تيجي هاي أولس قوام مثلا أو ها حرير نقد حرير ولكن ماذا أو ولكن ماذا لا شدة ها أو أحول بكوين ميل كان علوسهم من حبر أي سك أجيهم علوسهم من حبر كان كسلامنا يا علوسهم من حبر سينا هل كان كسلامنا وأولي قال كان oo ma taqaana aan jecelahay qaabka uu u jiro mar walba aan ku diisano anaga ahaan si taas noo qosliyo culuso iyo dumaashideen samira dhamaantii salaamina madaxa noo saarantiin in dabcan dadka Soomaalida in boqolkiiba ma qaal waxa soo diyi boqolkiiba adiga sideed walaha dad badan in hadaan isku eegnahay in kulay adinka sheegtaan aan isku maray in aan isku eegnahay asxaabtana daawanaysa commentiga halka YouTube ku jirtan ayagana way soo daawan doonaan commentigan waa ka saawa akhrin girtiin ka gudub ana umaleynaya inuu ku xusuu madax barar og yahay taas been kuma sheegin ana marka arko cadiftaah waxa soo xusuusta xusuu madax barar ma sha Allah hawaar jaceylka wadah firdus haye jaceylka walaaltinimo hawaar kulay mid ka jiray ya horta ma is qaba walaalayaal libiska xitaa waa isku egtihiin aqal iyo xumo waa markay dhahaan best friend aan tahay way aqal xumihiin haday dhihi doonaan hadhow best friend aan tahay annaga waxaan nahay dad walaala ah in xiriir jecel nagama dhexeeyo namana dhexmaan karo dadka walaaltinimada isku fahma qaali noqotahay
jawaabtaada waa taas waxaad tihiin laba qof aan ku faano wallaahi ii noolaada weligiin annagana sidoo kale aad iyo aad u mahadsan tahay abbaayo maasha allah qurxulay haddaa niciimo jooka way ka hadtay maashaallahnimcajoogkawaasalaamayna ayadana salaam ga soo gooda kashka iyo laabtaa iyo walaalaheed jecel waa jilaa waa business maasha allah hor dadka soomaalida ah ee wax jila ama fanaaniinta ah qofaniga dadka aan saad u aaminsanahay oo mar walba mataqaana aan jecelahay jiliinkooda waxaan halkan waxaan ugu diraa salaam qaali ah waan u sheegaa ma fahamtay hadday u tahay walaashay niciimo joker uluso madaxa barar hibaa gobaad isku filan cabdiqani isku filan yuusuf ceeaniimo joker walaalkay lii caato dhammaantiin waa idin wada salaamayaa maasha allah qofkan kale wuxuu leeyahay waxaan weydiinaa labadan waa ku wareere walaala miyaa mise lamaano waa walaalo sax maasha allah taas waxaa umaleynaa inaad aada u fahanteen soomaali hawaaro jaceylka dhiigga tankis hadda waan jecelahay miyaad dhahdeen waas jeclahay miyaad dhahdeen maasha allah firdows cabdi iyo cabdifitaax and digir and dad aan jecelahay maasha allah sidaa noo jeceshiina idin jecelnahay videogan commentiskiisa uu badan yahay afarta uu muhiimsan aan kasoo qaadan haddaa jeceshiin aadi wada akrinaa nina kastema idin wada akrin doonaa barnaamijyada faarak noocaan oo laysu qabtane waa idin soo gudbin doonaa haddii aan dib u dhacnana aan macnaha aan dib usii galno commentskana akrin doonaa asigana jawaabtiisa saxdana waa idin siinayna soo maha maasha allah iskaabulnimada waxaa waaye allaha naga wada bixiyo way fiican tahay isku ekaa walaala miya haa walaalo ayaa nahay war labadan lamaano miya lamaano ma nihin in adeerga qasul wanaag in heestan yaa qaaday heest aada markaas daawanayn in hadda kuma dhufan kara kuwa bireedee nagu noqone commentska laakiin dabraaga ugu soo dhihi doono maasha allah bulshada waad isku qalantiin sax waa saas soomaali war leh gabadhan iyo wiilkan wiilka hadday saaxiibaan wax kale ayaa fahmaan dadka markay walaalo yihiin haddana walaalo aada isku fahmo saaxiibo ah yihiin dadaa umaleya inay wax ka dhexeeyaan berri haddii wax kale sida aan isku ahaan jirna ahaan weynana waxay leeyihiin kalo istagaaday maanta maasha allah walaalihii noolaada maasha allah walaalo waxaa naga dhahaa noloshiina ilmo aado noloshiina wax naga dhahaa su-aal yar maxaa ka mooyay indhaha video walba waa sidaas gabadhaas waxay tiri wiilkan video walba indhaha maxaa ka madoobeeyey qofka bilaadan qofba si ilaahay uu runtaa fiican ugta commenta walbana waxaa isku deegeen inaa indhaha ka madoobay in kale asxaabta idaawanaysa sheegi doonto dadka tiktok waa dad iska kii ah ani indhaha hadaan ka madoobahay dadka qaar wejiga caadigihiin dad wejiga xoogaa waa ana wejigiga xoogaa dadku waxaa wejiga xoogaa ka weyn indhahana mataqaana xoogaa marka ka yeyar so marka indhihiis qofka bilaadanka markuu hoos galo hoos wax yar ay galaayo indheeg saasay umadoo yihiin su-aal kale kuwan kasii guudo waa isku ekaateen dad muddo jooga isku ekaadaana maqan jiray dad walaalaha nahay ayaankujeedaa shuu riwaayadaba waxba uduugan waxba ku duugnaa riwaayad waa goonideeda anaga laakiin dad walaalaha nahay jeceel walaaltinima waa isjecelnahay bicos waa walaashay qaali ah cid mataqaana aan ku doorsanayo ma jirto waa xaggeeda waxay ka tahay boqorad
waxay ka tahay madax waxay ka tahay wax walba adduunka waxaa qof ugu sharafta badan ee nin walba oo walaalahna uu dareemi karaa qof walaashiis ah waxay tahay ma fahamteen in gabdhaheena soomaaliyeed dhammaantoodna wada gob sharaf iyo ixtiraam iyo xushmeyn naga mudayhiin meel walba joogtiin isku day inaad gabadha walaasha ah ama xaaskaaga ah mar walba aad u naxariisatid oo farxad iyo jacayl fara badan aad u muujisid taas hore waa kusoo daalnay waa isla dhalan anaga waad isku fiican tihiin asxaabay horta waxaan filayaa in editing lagu wareeri doono because videoyo badanaan gala ma fahanta firdos video badanaan comment laakiin inta commentigeeda saxda ah waa idin soo qaadan doonaa koley tiktokgeygana waa taqaaniin tiktok qusul wanaag waa taqaaniin qusul wanaag cabditaah qalbigana u kala qoran in walaalaheena qaaliga ah ee soomaaliyeed sharaf korkiina ha ahaato dadkan waxa waaye soomaalida ah horta bini aadanka in shantiis garood ilaahay ma simin qof annaga aqoon aana u lahayn waxaa arkee social media nagala socdo inuu wuxuu rabo na soo dhaho na caayo na ijaafeeyo kanaa tihiin kidaa fulaani jawaab su-aalo khaldan oo meesha ku soo baba dad waxaa jira haddana annaga aqoon aan noo lahayn ee nolosheena markaasoo kale hadday kusoo weydiy ay sii weydiiyaan inaa maxaa ka dhexay labadan oo si sax ugu jawaabo oo dhah qofkan iyo qofkan saas iyo saasay isku yihiin saa insaanan ka dhexayso dadka horta waxaan dhihi lahaa cayada laga daayo ani ahaan baynu kuma sheegaa horta ninka caay iyo wuxuu doono soo qoro iyo ninka soo amaano iyo gabadhii waxay rabta soo sheegto dhammaantii waa jeclahay madaxa ay wada saaran tihiin waxaan inkaga mahad celinayo inkugu sii daraa qofkaas markuu commentiga soo qoraayo qalash uu geliyey internet uu isticmaalay youtube tiktok gaado galo ama flow uu kusoo dhahan lofu kuu soo saaray kadib commenti uu galay uu soo qoray aad iyo aad u mahadsan tahay dadaal dheeraa samaysay waana ku aaminsannahay dadaalkaas waxaan ku leenaa halkaas ka siiba minta kale adduunku qofka xumaantaada mar walba laakiin waxaan jeclaa lahay dadkan wax iska soo qurquraa inay waxaysan hubsanaysa suuq midda kale qofku marka anugu wallahi weligay comenti cid kama bixin dad badanaa arkaa waan fiirsadaa waan ka gudbaa because waxaan aqoon umalihi mana hubi maho dad waxaa jira oo dhahayaa qofka dad balaayo iska dhig way jiraan midda kale haddana taas wax kaa dhaho oo adahad waxaa jira comment ma bixiyo risinka u bixi weysa waxta waa ku weydiina sabab aa u bixi weysa commenti qofka markaa aragti because adiga waa lagaa soo bixiyaa waa bixin maya waa laga soo bixiyaa ani commentigaas dadka ay soo bixinayaan ku nasiibsa usoo bixiyaan mahane commenti ay hubaan soo ma bixiyaan hadda qofa wuxuu iska soo qoraya firdowsi ciftax way isqabaan wax nagama ogolna ma yaqaan nama arag firi farac iska maliin isma naqaan waa isqabaan u dhehe aniga isma qabna dad islashtaano isma geyna xataa wallahi bilaah haddana wuxuu soo qora way isqabaan soo dimbi kuma aha asaga waa sax wax qarado aniguna marka haddaan commentigaas bixiyo inaan fudeed aan waxu bixiyan diidaya wax aan ku qoslo markaas iskaga qoslo inaan hea ku qoro mahane dadaa waxay ku dhaaranayaan inaan anaga isqabno meelo walbay geynayaan dadkaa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 
qabtaan waan idin ognahay sida aad noo jeceshiin si lamid ayaa idin jecelahay ana ahaan waxaan jecelahay markaan arko video in qofkaas ha yaraado ha weynaado wax badan ha wato waxyar ha wato qofka dhan sami yihiin because ilaahana wada uumay dad waxaanaha mataqaanaa ilaah u wada siman dadkan u wada siman maanta daa magac yar leedahay ma aana dadkas kale wax dheer tahay ana qofka commentigiisa aan wixiisi cajabiyo aan ka helo commenti aan u qoraa mfahmino aan ku dhiirigelinaya qofkaas because aniga waa laigu dhiirigeliyaa mar walbo dadaa garabka iga taagan waxaan jeclahay ana sidaas inaan garabkiisa u taagnaado ma rabno commentiyada inaan ku fogaano ma fahamteen in hal iyo labo aan kaga soo qaadeynaa in videogan haddii aad ka heshay like sar in u sheer galay asxaabtaada oo la wadaago ha ka ogaadaan marxaladaha socda wax ma fahamteen haddii aad ka hesheena videogan waxaa jira waxyaaba badan oo aan rabno nolosheena inaan uga hadalno ma fahamteen commentiyadanoogureebo iyo sababta aan youtube u galay sababta aan waxyaabaan social media wax walba aad jeceshiin commentiga nagu soo weydiiya waa idinkaga soo jawaabaynaa video waa idinkaga samaynaynaa ma fahamteen qadarin iyo xushmaa mar walba naga mudantihiin asxaabteena qaaliga ah waxaan kaloo idinka raali gelinaa in maalmahan filinka dhar magaala iyo dhaqan baadiyo sida aad ugu tixnaa jirt sida aan idinkugu soo dayn jirna uma soo gelino waa la mashquulay in waqtiyo waxay imaaday mataqaanaa anaga wax hore wax duuga jirna videoyaasha ayagoo noo diyaarsan aa idin soo dayday jirna lagu dhanaa jiray waqtiga hore lama soo sameyn haddana iidaana soo gashay
walaa kala mashquul ma fahamteen adinkana waxaa idin ka dareemaynaa inuu hoos dhac u yahay xagga views kasta ee aad jirteen ma tihiin ma fahminno fiidiyooga hal share gareeyo in halala wadaag asxaabta awalkaas waa idin haynaa mar walbana waa idin ognahay ma fahamteen inaad garbaheena taagantiin in tan kale waxaa haddii aad jeceshihiin nin walbo produus ha noqdo aniga aan noqdo in salaan ha noqdo oo kaamirmaanka ah koos ha noqoto digir ha noqoto nin walba waxaan jeclaa inaan noloshen idinla wadaagno wax idinkala sheegno haddaad jeceshihin nala soo wadaago commentiyadiina in videogan haddaad daawatid oo aad laag saartid waxba kaama dhibayso waxaa arkay maalin horena waa ka hadlay haddana waa ka hadlaa in mar walbana codsi inaan wax idinka codsada kama daalo aniga in video marka aad daawanaysid aniga hadda video haddii aan daawana youtube hadduusa subscribe iyo ahayn xitaa video walba oo aan daawado qofkaan wuxuu doon ha ahaa wax hore wax ka hadlo like anu u saarin kama gudbi karo ma fahmino in isku day videoga markaad daawado inaad like saartid waxaad daawanaysa 200,000 likeis waa 300,000 at least waxaa loo baahay 100,000 inay markaas like saarto xataa because maadaama ay 200,000 daawad video 300,000 400,000 qalad waayo ma fahmteen kor isku soo qaada intaasna kaftan waayo ma fahmteen in asxaabteena qaaliga ah in filinka dhar magaalo waa idin wadnaa filmaan badan oo kale waa idin soo wadnaa waxyaaba weli aad hor u arkina waa idin wadnaa annaga idinkama daalin idinka naga daalinina mar walbana waa idin jecelnahay farxaddiinana waa farxaddeena firdowsaywarka waa kaa boobooba umaleh maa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 a
هذا الذين إن كومنتين وادير جلين مرو أنا كخاف كان حدو سو عاين وحان كان كفائدة وحان كقطع حدو ولاد يسوع قرن ولاد يوم كسو سكره إن حاجة دير جلنا كهلا إن عاين وكبر ربع أنا إن حلي جرا ولاد وكبر ربع الله بده وكبر خالنا أنا كي أدنى وكبر خالته أمريكا نمان تين وادن كبر خالنا هذا مهسين فيديو جنن أنت سو إيه أنا كسي ديران مرة